safiirka Soomaaliya ee dalka Iran ayaa ka warbixiyay muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo celiyay dalkaasi ambassador Oliyo oo ka warbixiyay dib u soo laabashada muwaadiniinta ku xirnaa dalka Iran. Ambassador Oliyo ayaa sheegay in xabsi ay ku jireen muddo hal sano ku dhow lix biloodna ay banaan ka joogeen. Waxa uu baaq u diray dhalinyarada tahriibiyaasha oo uu sheegay in ay la kulmaan dhibaatooyin xoogan oo noloshooda halis gelin kara. Dadkaasu gooni gooni baa loo kala xiray xuduudda waxaa laga qabtay Turkiya iyo Iran u dhaxaysa. Waxa weeye waxay xiraayeen hal sano iyo saddex bilood, lixdan bilood iyo sideedan casho ugu sii dar. Inkastoo banaanka joogeen, hotel five star deganaayeen, waxa weeye alxamdulilah qarannimadooda iyo dowladooda ay hoos harsanayeen lixdan bilood iyo sideeda casho. Haddana waxa weeye dadku saasay ahaayeen walaalkay waa saddex gabdhood, waxa weeye waa saddex gabdhood ayaa ku jirta. Zeynab gadaal ba uga soo birtay, waa afar gabdhood. Waxa kaloo jira dad dhallinyara oo meesha waxa weeye jaamacad ka dhiganayay, hadda yar baasboor ka dhaco kala jiro oon anigu warqadda u sameeyey oo wixii dhan waxa jiray. Waxa kaloo jira yar kaloo tiim ka horreeyey oo iyagana meesha waxa weeye istaag ku noqdo ku badgoomay oo labaatan iyo saddex soo galo oo ku jiro Najiib Maxamuud iyo ay ku jiraan dhalinyarada tahriibka u ah. Runtii waxaan leeyahay warrafoor buu ku yaalaa yar la yidhaahdo Cabdirasaaq oo hadda dhalinyaradan ku jira, iyo yar kaloo la yidhaahdo Axmed. Axmed baan Najiib baa igala shaqaynayo, afka Beershiyanka aad u yaqaanay, diyaaradaha markii la igala kansalgareeyo isagaan wadan jiray. Najiib markuu iga soo tegay ayaan oo tiimkii baasboorada lahaa iga soo raacay ayaan waxaan ka dhigtay iyagii inay wixii ila wadaagaan. Markaan guriga raadinayaa nin gang ah oo guriga ku jira wuxuu isku dayay saddex jeer inuu idilo meeshana protection waxba ma lahayn. Marka waxaan rabay wax kasta oo dhaca si ay ula socdaan, maanta waxaasaan qabtay diyaaradaasaan soo bukun karay. Wixii stresska iyo dhibaatada ragga dadkaa ku jiray, Cabdirasaaq iyo Axmed waa niman reer baraadir ah oo dhalinyaro ah oo weligood aan tahriibin. Marka Ciraaq buu ka lugeeyey, Ciraaq oo dhan buu ku soo dhameeyey, Iran buu ka dhameeyey, ku dhameeyey. Waxaa laga qabtay xuduudda. Xuduudda markii laga qabtay ayuu wuxuu ii sheegay isla askartii xuduuddu in ay waxa weeye dhaheen orda iska tagay. Inta la baaraa waxaa lagu helay ninna waxaa laga helay lacag 8,000, ninna waxaa laga helay lacag 5,000 oo dollar. Orda tagaa la yiri isla askartii oon garanaynaa inta shaatigii iska bedeshay, wuxuu yiri ulusay noogu wadeen ayaa xabsigiina la geliyey. Waxa kaloo jira saddex qof oo buurahaas ku dhintay oo lagu dilay. Waxa kale oo jira oo UN tu sheegtay in xuduudda Afghanistan iyo Iran webi mara oo u dhexeeya lagu eedeeyay askar Iraniyo inay ku tuurtay. Waxa kale oo jira waxa weeye dadku waa isbeer baartiba, ma aha not only Iran kaliya, ma aha. Waxaan dhihi lahaa walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, walaalka iyo walaasha Soomaalida waxaa la yidhi dhurwaa ninaan arag ayaa lax ka dhigta, ninaan aqoon baa lax ka dhigta. Tahriibka qurbaha iyo traabka yacni lagu dhacayo lama koobi karo, wax la koobi karo ma aha oo yacni caqliga bini'aadanka suureyn kara. Shan muno waxa weeye aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed ayaa hal mara madfac ku dhacay, shan bay ka tagtay. Tahriib bay ahayd, wax laalay wixii guri ay haystay gadatay oo loo gaday ehelkooda. Gabadhii hadda aad interviewka ka qaadisay Mono waxa weeye waa laga dhacay, xabsina waa ku jirtay. Yacni reerkii waa halaagtay, shanteedii ilmood oo ninkeedii oo dhintay iyo aabaheed iyo walaalkeed baa isku meel, iyo hooyadeed ayaa waxa weeye yacni imagine guryihii bay gaday. Guryihii markay gaday taariibkii wixii ay wadatana waa laga dhacay waana la xiray. Yacni walaalaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay dhulkiina imaansada, waxyaalaha aan soo arkay waxaa ka mid ah similaritiga waa ay leeyihiin. Intaanan ku soo qatimayaa islaan la yidhi Aamina Qurac oo gobollada dhexe u dhalataa, waxay ka timid China, waxay ka timid 1956-kii. Markaasaa la yidhi Aamina Qurac ay China ka waran Said Tirmandho oo China iyo reer Gurcaalba tiro waa lagu sheegayay. Iran iyo Soomaaliya iga rumaysta dhulkaas waa full of resource. Dalka Soomaaliya weligay ma arag dal la mid ah. Dadka Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa siyaasaddu qof iyo laba iyo saddex ka weyn waa qori isku dhiidhiib. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, waxaan dhihi lahaa marka dalka iyagaa 75% ka ah ha ka tahriibinina siyaasadda gala. Dhalinyaro Soomaali ah oo fara badan ayaa tahriib ku gala
badda iyaga oo naftooda halis u galiya gaarida wadamo ay doonayeen. Suleyman Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City magaalada Muqdisho.